kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka aad raacdo habeen walba hadaan oo kale si toos ah idin kaga imaada telefishinka qaranka aniga waa cabdirashid noor ibraahim qodobada aan idin kugu hayna barnaamijkan waxa ay kala yihiin howlgal dhinaca cirka iyo dhulka ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwa mareykanka oo taageera ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka galmudug ayaa ka wada dhaqdhaqaaq militari gobolka galgaduud iyo maleeshiyaadka shabaab oo faarujiyay deegaano dhowr ah oo ku yaalla gobolkaasi galgaduud sidoo kale waxaan barnaamijka idin kuga haynaa madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo maanta gaaray magaalada adis ababa ee dalka ethoobiya waxaan idin haynaa kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya dr abi axmed ay ku yeesheen magaalada adis ababa waxaan kaloo barnaamijka idin kugu soo baahin doonaa duqa muqdisho oo maanta saxiixay habraaca iibka dowladda hoose ee muqdisho barnaamijka ayaa isna ku daawan doontaan iyo madaxweynaha dalka oo u mahad celiyey hay-adihii sida weyn u taageeray ama gacan ka geystay dadkii waxyeellada ka soo gaaray 28-kii bishan februari qaraxii ka dhacay waddada maka al mukarama ee magaalada muqdisho qodobadaas ayaad ku daawan doontaan anigu waa cabdirashiid nuur ibraahim soo laabasho wanaagsan daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka raadraaco si toos ah u daawanaysaan telefishinka qaranka iyo baraha bulshada oo aad nagala socotaan markana gobolka galgaduud duqeyn dhinaca cirka ah ay wadaan saaxiibada soomaaliya ay ugu wareyso dowladda mareykanka iyo howlgal dhinaca ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka ahlu sunnaa iyo kan galmudug ay ka wadaan gobolkaasi galgaduud ayaa sababay in maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee al-shabaab ay ka baxaan deegaano dhowr oo ku yaalla gobolkaasi galgaduud kadib markii ay culayska soo wajahay ay waxamili waayeen xaaladda dadka deegaanadii shalay ilaa iyo maanta ay ka baxeen maleeshiyaadkaasi kooxda al-shabaab oo iminka goobo aada u wanaagsan oo dadkuna laga dulqaaday haradiga kooxdaasi ama kooxda al-shabaab dhibaatooyinkay ku haayeen xaaladda deegaanadaasi oo la sheegayo inay ku soo laabatay jawi aada u wanaagsan kadib 8 sano oo ay kooxdaasi al-shabaab maamulayeen markan waxaa qadka taleefanka ee magaalada dhuusamareeb ee gobolkaasi galgaduud ku jira wariyaha warbaahinta qaranka maxamed deeq cabdi maxamed oo xaaladahaasi dhaqdhaqaaqa militariga ka socda gobolka galgaduud la socday ayaa noo sharaxaya bal waxa halkaasi ka socda maxamed deeq ku soo dhawow barnaamijka raadraac waxay noo faahfaahisaa bal deegaanada kooxda shabaab ay ka baxeen iyo culayska wajaha iyo dhaqdhaqaaqa iminka socda runtii dadka markii aan wareysanay waxa ay inoo sheegeen maleeshiyaadku markii hore in dhibaato xoogan ay ku hayeen dadkaasi gaar ahaan kuwa u badan ee rirmiga ee deegaanadaasi degan oo xoolaha ay ka dhacayeen si qasaba qaarkood uga qaadayeen sidoo kalena caruurta da-doodu ay ka yartahay 15 sano ay mararka qaar ka afduubanayeen sidoo kale lacaga baada ay ka qaadanayeen ama waxyaabaha ay dadka soomaaliyeed ku dhacaan ee sakawaadka iyagu ay ugu yeeraan marka runtii dadkii waxa ay sheegayaan in culayskaasi uu ka degay maadaama maleeshiyaadku deegaanka deegaanadaasi ay isaga baxeen oo deegaano aada u fara badan ah muddana ay dadka ku dhibaataynayeen dadka waxyaabaha kale ay inoo xaqiijiyeen waxaa kamid ah waxyaabaha u sababtaa in maleeshiyaadku ka baxaan in dhaqdhaqaaqyada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka galmudug oo isgarabsanaya runtii ay ka baqeen maleeshiyaadku in deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin iyo sidoo kale dhowaan duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka hiiraan gaar ahaan xadka ay wadaagaan galgaduud iyo hiiraan oo maleeshiyaadka diyaarado dagaal halkaasi ay khasaare aada u xoogan ku gaarsiiyeen taasina waxa ay keentay amaba ay soo dedejisay maleeshiyaadku in ay baxaan oo maadaama ay dhulka miyiga ah iyaga keliya meelaha qaar ay joogaan waxa ay aadeen dhanka ceelbuur iyo sidoo kale ceel
oo ay doonayaan inay dadka ku dhex dhuuntaan si ay uga baaqsadaan duqeymahaasi iyo howlgallada military ee cirka iyo dhulka ah ee maleeshiyaadka al-shabaab lagu beegsanayay bilihii lasoo dhaafay. Maamulka galmudug sida u arkaa deegaanadaasi isaga carreen maleeshiyaadka kooxdo haddu ma jiraan qorshe maamulku uu ku gaarayo deegaanadaasi? Runtii wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug qorshayaal kala duwan ayay waday muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrintanina runtii waxa ay ka dhaheen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka galmudug intaba in ay tahay mid ka faa'iidaysi mudan maadaama maleeshiyaadku si iskooda ay meelahaasi uga carareen. Taasina waxa ay u muuqataa in awooddii maleeshiyaadka ay sidaasi kusii wiiqmayso oo meesha ay ku maqlaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka galmudug ay isaga sii cararayaan. Sidoo kale waxaa jira in maleeshiyaadka sanadihii lasoo dhaafay ay isku dhacayeen dadka deegaanka isla markaana dagaalo ay dhex marayeen. Taasina waxa ay ka dhalatay markay cadaadis xooggan dadka shacabka ay la kulmeen iyadoona dadku ay ishubeeyeen maleeshiyaadkana la dagaalameen. Marka runtii meeshii oo aan laga rabin iyo ciidamadii oo kusoo wajahan ayaa maleeshiyaadka isugu darsoomay. Taasina waxa ay runtii ay abuurtay in maleeshiyaadku ay ka cararaan meelaha u dhowdhow magaalooyinka oo meelaha dadku ay ku sugan yihiin oo ay ku badan yihiin. Wax maamula kama arrimiyo Soomaali. Runtii dadkii deegaanka ayaa ku sugan qiyaastii 150 kilomitir ilaa 100 kilomitir ayaa deegaanadaasi magaalada Dhuusamareeb ku jiraan dhanka koonfur ayayna ka xigaan. Waxaad ogsoon tahay in bilihii lasoo dhaafay dagaalo ay ka dhaceen deegaanadaasi qaar ka mid a sida deegaanka gool golo oo kale maleeshiyaadkana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Marka waana gobolka galgaduud deegaanadaasi maamulkana qorshaha ay ugu jirtaa in deegaanadaasi la tago dadkaasi lasoo xog wareysto lagalana sheekaysto dhibaatooyinkii maleeshiyaadka ay kala kulmeen dadku iyo sidii dadkaasi nidaam iyo maamul loogu samayn lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin oo gargaarka bini aadanimo ay ka mid yihiin loo gaarsiin lahaa. Raadadku ay ku reebeen maleeshiyaadkaasi bal maxaa hal iyo laba noogu sheegi kartaa ugu dambeyn? Runtii raadadka ay ku reebeen waxaa kamid ah dadka inay xoolaha ka qaataan, lacago aysan awoodin ay ka qaadaan, caruurta ay ka qaadaan. Oraah ayaa jirta dadku ay kuu sheegayaan oo ah in ay maleeshiyaadku marka ay u yimaadaan qoys meel degan ay ku dhahayaan xoolihii waa ka sakaysay caruurtana ka sakay, oo macnaheedu ay tahay in caruur ay askareeyaan ay u baahan yihiin. Taasina dadka runtii maskaxdooda waxa ay ku reebtay mahadho aan go-aynin. Dadka qaar waxay ku sheegayaan in caruurtoodii ay ku maqan yihiin oo muddo sanadaha aysan arkin, iyagoo 9 jirro 7 jirro iyo 15 iyo wixii ka sii yaraa ay ugu dambeysay muddo sanado ahna maleeshiyaadku la maqan yihiin. Qaarkood dugsiyada qur-aanka kariimka ay ka haysteen, kuwo goobaha la isugu yimaado sida ceelasha xoolaha laga waraabsado ay ka kaxayseen, kuwana si toosa ama qasab ah ay uga wateen waalidiintii dhala. Marka runtii waxyaabaha dadka maskaxdooda ka guuxay amaba maleeshiyaadku raadadka ay ku reebeen waa kuwo aan la soo koobi karin oo naf iyo maalba isugu jira iyo deegaan intaba. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka oo inooga soo warrama gobolka Galgaduud ama magaalada caasimada dowlad goboleedka galmudug u ah ee Dhuusamareeb. Sidaad maqlayseenba wariyahu, in kooxda Al-Shabaab in mahado badan ay ku reebeen dadka reer miyiga ah, caruurtooda iyo hantidoodaba si qasab ay u baadayaan, taasna ay dadku shacabku ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kooxahaasi sida ay isaga sifeyn lahaayeen deegaana dhowraana maleeshiyaadkaasi waa ay ka baxeen. Maamulka galmudug iyo dowlad goboleed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka wada dhaqdhaqaaqaya military. Waxaan u rajeynaynaa ciidanka guul markana dhinaca kale ee farsamada.
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta mabaxay magaalada addis ababa ee dalka ethiopia waxaana halkaasi madaxweynaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka ethiopia dr abi axmed waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ethiopia ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca iskaashiga ee ka socda geeska africa iyo horumarada dhinaca wadamada geeska africa sida ay isaga kaashan lahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa intaasi kadib waxa ay kulan ku wada qaateen aqalka madaxtooyada ee dalkaasi ethiopia waxaayna ka wada hadleen sidii arrimaha ee geeska africa ka socda sidii loo sii dhaqaajin lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada addis ababa ee dalkaasi ethiopia kadib madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya intuusan ka durin saakay magaalada muqdisho waxa uu xalay kulan la qaatay ama uu bogaadiyey hay-adaha dowladda federaalka ee soomaaliya kaalintii ay ka qaateen gargaarida dadkii waxyeelada kasoo gaaray weerarkii 28-kii bishii februari ka dhacay magaalada muqdisho ama wadada maka almukarama ee magaalada muqdisho madaxweynaha oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ugu mahadcelinayo sida ummadda soomaaliyeed ay isku gargaareen laamaha ammaanka hay-adaha dowladda sida caafimaadka iyo dhinacyada kala duwan ee dowladdu ay sida isaga kaashadeen sidii dadkaasi walaalahoodu loo samata bixin lahaa dhinaca caafimaadka iyo qasaarihii halkaasi ka dhacay kooxaha argagixisadu ay weerarkaasi ay geysteen waa kan madaxweynaha ummadda soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo bismi illaahi raxmaani raxiim golaha wasiirada ee halka nala jooga ciidamada qalabka sida iyo taliyaashooda isbitaalada iyo howlwadeennada ee dhakhaatiirta culimaaudiinka dadka ku waxyeeloobay ee runtii musiibadii dhacday howlwadeennada gobolka banaadir iyo degmooyinka waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh allah mahad leh oo xaqiiqatan caawa halkan isugu keenkeenay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka soomaaliyeed oon waxba galabsan oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leenaya caruur iyo cirroole iyo shacab iyo cid walbaba aanan u abayeelin qofna waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiq oo dowlad ma aha waxay raadsanayaan ma aha gola wasiiro ciidamo gaara ma aha waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka soomaaliyeed marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay aad iyo aad yaani kaga mahadcelinaynaa intii dhimateen allahu naxariisto xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen waxaan naga mudan tihiin abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaalada dadka la geeyey ee dhaawaca ahaa ee cisbitaalo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyey ee dhakhaatiirtooda hadda annaga soomaaliya waan nahay kulli ma wada sheegayno cisbitaalada laakiin aan kasoo qaado cisbitaalka ee erdogan ee aan hore loo oran jiray digfer oo dadka waalahayn ee turkiyiinta ah ay maamulaan iyagoo dalkoodii nabad uu yahay ay dalkoodii joogi karaan inay u soo horeen naftooda naftigooda maxaa yeelay waxa nagu dhacaaya iyagana waa ku dhici karaa iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin usoo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa waxba aan galabsan runtii dhiigraadintooda iyo inaad aad badbaadisaan ilaahay ajar iyo xasanaad hadinka siiyo waxaa haysaan shaqo ma aha shaqo ma aha waxaa haysaan oo tan marka qof aad badbaadinayso shaqo ma aha waa wax ka weyn shaqo weeye waa ajar allaha ajarkaas iyo xasanaadka allah idin siiyo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ambalaas amiin ambalaas oo sida waalkeen uu sheegay muddo dheer ka shaqeynaya halkan oo mar alla markii uu dhaco isaguu noqdo the only emergency response xaqiiqatan maxaa yeelay waxaan ka shaqeynaynaa system keena institution isku waa jilicsan yahay weli ma xoogsan
dhibaatooyin kan ugu dhacayna runtii waa dhibaatooyin naga capacity badan maxay yeelay waxa aan la dagaalino ama nala dagaalamaya waa dad aan naftooda rabin waa dad loo soo diray inay isdilaan waa dad loo soo diray in ay ummad kalena laayaan inta ay leenayaan runtii cadadoodu wax la yaqaan ma ah waxaan ogaahay arintii dhacday waa dhab weeye nambarka dhimashadu inay aad uga yareetay 14 Oktoobar dhici jirtay ee Zobe laakiin burburka soo gaaray dhaqaale burburka soo gaaray hanti inay la mid tahay ama u dhowdahay marka runtii ambulance aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan aad umada u hayso oo weliba isxilqaanka ah ajir Allah kaa siiyo xaqiiqatan waa musiibo waxa dhacay musiibadana waxay soo socotay muddo 11 sano ah wax hadda bilowday maaha wax sanadkii soo dhaafay bilowday maaha waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso weeye argagixiso macnaheeduna waxay tahay dad naftooda aan rabin oo la dagaalamaya kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka bini'aadamka la dagaalamaya nafta bini'aadamka la dagaalamaya dowladnimada iyo horumarka la dagaalamaya marka runtii waxa weeye waa musiibo waa musiibo oo kulli dowladda anagoo nan baa wada ah oo shacabka dowladda qof walba uu ka qaato kaalintiisa muhiimka uu ka qaato ciidanka waa aragtaan waa dhimanayaan ama waa ka hortagayaan ama waa soo afjarayaan ciidanka keligood waxbama qaban karaan xaqiiqa weeye hawshan waa hawl wadareed wey waa wax la wada yaalla hadduu yahay siyaasi hadduu yahay culumo iyo hadduu yahay maxaan ku yidhaahdaa businessman nin ganacsadaa waxa weeye waa wax la wada haysa haddaanan laga wada shaqaynin oo amniga aanan dhexda loo xiran oo loo daayo wiilashan dhalinyarada ah waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar weeye maxaa yeelay dadkan waa dad annaga naga mid ah qoladan argagixisada ah khawaarijta waa dad annaga naga mid ah waa dad ilmaheedii weeye waa sida hadda aad maqlayseen oo qof walba qofkiisa uma arko inuu yahay khawaarij uma arko laakiin qof kale uu arkaa marka qof walba hadduu kiisa haysto hadda macnaheedu waxaa nahay dad isku dhex nool marka dhibkuna waa na soo wada gaaraya marka waa waajib kulli ummadda soomaaliyeed wada saaran haddaan garab lagu siin oo gacan lagu siin ciidamada qalabka sida oo qof walba oo soomaaliyeed uusan waajibaad ka saarin hadduu arko uu riboorgareeyo hadduu maqlo uu sheego macnaheedu waxay tahay maalin walbaba waxaa lalayn qofkaas aan soo sheego waxaa dhimanaya qof uu yaqaano ha ahaado qaraabo ha ahaado saaxiib ha ahaado dad muslimiina oo aan waxba geysan marka haddii aan kulligeen aan saarno waajibaadkaas aan soo saarno oo aan loo qaadan hawshan dad gaar ah inay leeyihiin magaalo walba oo adduunka jirta soomaali markaad ka soo qaataan ma aha ciidanka waxa nabadgelyada keena waa shacabku waa xaqiiqa ciidanku markii wax loo soo sheegay qabtaan laakiin dadkii ka bilaabataa koob dadku inaysan baqin ilaahay baa naftiis kale waqtigeeda kuma dhaafayso qof walba inuu ilaahay aamino laakiin uusan oran aniga tan hay dhaafo oo qofkay dilayso anuguma noqonayo macnaheedu waxay tahay qofka laduu arko kaas markaas arkay waa dhallayabay dhaafay laakiin waa ku soo noqonaysaa maxaa yeele waxay noqonaysaa dhaqan la wada qariyo waana cudur aada ogolaatay inaad la noolaato argagixis iyo waxaan qoloyinkaana wax aan la noolaan karno ma aha waa inaan ka adkaano waxaana aaminsanahay waa daciifeen waa daciifeen tabar badan ma laha waxa usoo haray keliya waxay tahay isqarxis meel ciidankeenna geesiinta ah ay isaga hortageen oo isu difaacin maaha waa xaqiiqa meel alla meesha isku arkaan waa ka caararaan iyagoo ciidankeenu laga yaabo qalab ka fiicnaysan haysan ma fiis dareen karaan ma wajihi karaan marka waxa usoo haray keliya inay baabuurtan 40 kun baabuur magaalada taala kusoo dhex qariyaan
ويلال يريد أو برين وشوس سمي يوم مسكح على رأسه حاليا كوسودرا أي رحلة جنة قبل إنسان يزدل أنت أصعب صعب معناه الواحد هاي مرك لو يت مروح ويواجهنا هذا الأوجاي ما كان الله بعد واحد رأي في بعض عدي أشقيا أو أرك ويحال سمعنا هم شو يدين فلمي وأنا حقيقة ولا هاي يعني مبدأ كوش قيام ومبدأ أنا أعلن هما دقن الصومالي ما دقن الإسلام كي دقن كنا أنا ما وحوي ووحد كل سنة سياسة دي بدل يسوع من بوري ما كعدي سنة يسوع بيتي وإليه تبور العليا تبور العلي العلنا يا ما وخلي دلايا وفعل إني دلام بور وقول أقف أما تبني أقف أما ما لا يقهيا إذا هذا هو شيء النودي بتيه وأفضل وحال الجو أجنبي أجنبي جالس هنا يوم نفسي وهو دارو خالي وحيو سوديين لباتنا يبون بركة هي اللي ماشي سوديين هل كان الديمارين كوين أحمق أحمق غير غير ما أنا يعني يلاها كوان سب معناها اسمه اسمه ضعف هيا بس ضعف ما هدو كان كاسودري كان هدو دلك يسأل وحوم وهاتين ونور دلك ما هدو كانوا صوت حيالي لكن وحلوب الله من كثر الله قحيه والله نباتي والله لا يوم شعب كيس ما كي معناه كوينه دقو معه مرك كوينه دقو معه وحلوصوا دين هويكم وحلوصوا دين والهم وحلوصوا دين دات كوري إني صول لايان كو نجو مه وكلسوا فقالين نبكاس ميالو هودي يوم دقال كوين وكلسوا فقالين هاو شعب يحب بحتة كيسينين وحكا لماعه وحو بانتا سيدا إذا ما دينا إيجيسيين به شعب كان إيجيسيان وهذا واحد رماه وابن آدم هذي جار بيه من إيه بيتان أنا مرحينا أبران مرحينا بيب الله أنا مرحينا بيب الله واشي هيني حقيقة وهي محايا لأنا وحانو لي مرحينا وحقا وحان دفاعين كان بيه هيني وحان دفاعين دقار كيني دل كينا دفاعين دين كينا دفاعين هر عدكم مليه واش دفاع لكن يوا هر لا صدري دل كان مش مستعجل دل كان مش شقين دل كان مش عالم لا تطمن دل كان مش جرف عالي وما له بلغ نروع السيف نروع عامديه إلى النهاية نلحم يضطر إلى النهاية من أن جلك وما تعلم لما عامل كنا ما إلى النهاية إنتاس يوش تيار يعني. مركا معناه إنه حيث حق أما يعرف وضم حق أنا يعرف وضم إلهي أنا من الرجال لكن وحلو بعدين أنا كنت أروح حوالي وقيس من أحد ما كان كل جيس ولا قادم كان سياسي لها والله جي يعطون سد أدو وجع لين حق أو كل شيء لهم اللي هم كان وهم ما طالوني هو إدعى لين هاي ما هدي وإحنا نحن ما لنا ضل قدم وكحما هو حلو بعدين هاي وحيالو حاجة ضخو إلى يكملوا به السياسيين اللي كملوا به، وما كي دلت على الصور يا رب، ما كي جيت على الصور يا رب، ما كي جوا على الصور يا رب، وإن وحول بقى الحسان، أما وحول بقى نباتا، أما وحول بقى خلافة، ملا سعره، واللوسو جيسوك سيد دل كان نباتنا يدك دولا بقوة لغة قبلها، لكن هذه لغة فائدستو، حقا يه نوتشان بوينتس لغة فائدستو، وحنيد الله سيا عدل، وحنيد اللي جت بنا يا شعب. دولة دان واشقيسا لابد يسروا عن هلكن كشقين اللي هم تي وح حقيقة لبصر وقت يف آد يف ووح كويت وصر سواه لا باي هرسل إلى بصر وروح عليه كرب لكن يقول ريا قبل هذا الحياة إن مشارك عيلك عن سينه وها وح هم تي أي هري ستة سوهل تي تاسع كو لبو إن أنت تعبر سينه إيه إنا قلب سينه علمي كان سقر حسكة إيه وحنا يوتان ووحد باهم تقال آد فرضن يا قوم آد فرضن باهم توتر والهوية حقيقة هل دولة أوترا هنا وإن كان بحنا إنها أو سيدا أمرو أن ورد قال لي أرجع سيدا أو مجال لا أبصر حرمي أما أن أن كله قالوا ما راح قارك مرة هنا ما هي له هو حقيقة هاي الدولة المتيسة كبر الشعب في سؤالين ما كانوا عيد مسوي جدا أو محقورة هذا إدك هذا إيه أتقابلش ملا
aan ka ahayn anaga anagana taabanaysa dadkeena taabanaysa marka qof walba oo maxaa ku lahaa soomaali wax laga rabaa human intelligence bacdamaa qalabkii aan la haysan qof walba wuxuu og yahay inuu soo sheego dalkan dagaal ayuu ku jiraa wax lasa maaragtay la tari kara maaha dalku dagaal ayuu ku jiraa dagaal markuu ku jirana waxa weeye qof walba waa inuu qayb ka yahay dagaalkaas ma jiri karo qof yiraah dhihi karaa madaxaadanka ah ama cadowgaad la socotaa ama dowladdaada oo nabad raadin ah oo nolol raadin ah yaad la socotaa wax u dhexeeya ma leh haddaad tahdaan korkan ka fiirsanayaa wixii dhacaya dowladdana shaqo kuma lihi qoladaasna shaqo kuma lihi kama shaqayso caalam kama shaqayso meelay ka shaqaysana maaha haddii mar dalkaaga soo weeraro dhexdhexaad ma noqon karta wax alla wixiaad hayso dhaqaale dowladda ku taakulaynaysaa wax alla wixii aad aqoon hayso dowladda ku taakulaynaysaa wax walba oo aad talahayso wax kastoo talahayso iyo aqoonteeda dowladdaad ku taakulaynaysaa wakhtigaada dowladdaad ugu tabarucaysaa si dalkaad uu noqdo dal nabada sida dalalka caalamkao kale ah laakiin haddii qaarkeennu ay xoogaa u jilicsan yihiin waxaad tidhahdaa waa ka baqayaan ama xoogaa sambafi u hayaan haddaad tidhaahdo macnaha dagaalku laguma wada jiro dagaalka dad ayaa loo daayay oo la rabaa dadka inay nabadeeyaan haddaw markaas dhexdhexaadka ah ugu rabaa inuu ku raaxayso marka loo nabadeeyo wax isgalaya maaha wax caqli ah maaha dadku dagaalka ku jiraa muddo dheer dagaalka ku jiray waa guuraysanaynaa insha allah waa guuraysanaynaa laakiin waxaa loo baahanya in loo miyoobo qof walba uu miyoobo dalkaani inuu nabad cusub loogu soo dabaalo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah. Duqa Muqdisho ayaa maanta saxiixay habraaca iibka dowladda hoose ee Muqdisho ama dowladda hoose ee Muqdisho kadib shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa Duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yirisow waa kan asiga oo faahfaahinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, ugaasimayaasha guud, ugaasimayaasha dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka, baahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyna in maanta halkan ku saxiixayno habraaca iibkii qandaraasyada ee dowladda hoose xamar iyo maamulka gobolka Banaadir oo runtii qayb ka ah maamul wanaagga isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta siduu gudoomiye xuseen u sheegay annaga 13 bilood ka hor waxaan ballan qaadnay waxay ahayd in aan dhisi doono hay-addii ama dowladda hoose xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay noqdaan hay-ad ama u shaqaynaysa shacabka si ay ugu shaqaysana waxyaalaha ugu horreeya soo celin kara kalsoonida shacabkana ay tahay in shacabku ay arkaan maamul wanaag isla xisaabsan daahfurnaan tanna habraacan iibka iyo qandaraasyada wuxuu waafaqsan yahay kii dowladda federaalka annagana ka dowlad hoose ahaan runtii muddadaas waxaan ku guulaysanay inaan kasbanno kalsoonida hay-adaha caalamiga oo la socotaan bangiga adduunka iyo hay-ado badan oo kuwa qaramada midoobeya inay aamineen maamulka gobolka Banaadir inuu hadda u samaysan yahay nidaam salkiisu fiican yahay laguna aamini karo inay howlihii si daahfurnaan ah bulshada ugu qabtaan uguna adeegaan taasna waxaa ammaanteeda iska leh runtii dhammaan shaqaalaha dowladda hoose xamar iyo gobolka Banaadirba oo runtii la-aantood aysan suurtagasheen in aan maanta soo gaarno heerkan oo ah in dowladda hoose xamar iyo maamulka gobolka Banaadir ay leeyihiin buug saxiixan oo abraaci loo mari lahaa iib iyo qandaraas. Iibkii qandaraaska dadku waxaa laga yaabaa inay keliya u arkaan wixii mashaariic keliya maaha, waa wax kasta oo adeeg ah oo loo qabanayo bulshada inay nidaamkaas soo marto. Waxyaalaha
ugu horeysay runtii aan tallaabada u jeesanay ama aan juhdi gelinayn waxay ahayd maamulka iyo hagaajinta maaraynta maaliyadda oo runtii aan maanta ku faani karno. Hadhowna mas-uuliyiinta naga dambeeyana ay runtii xaalay naga dhexli doonaan ay ka mid tahay shacabka soomaaliyeedna ay ogaan doonaan in maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii ay runtii si daahfurnaan u shaqaynayaan. waxaa kaloo iyadana mahadle guddigii loo xilsaaray in muddaa kasoo shaqaynayay oo weliba dad khabara ah odayaalana ku jireen, ayagana u istaagay in bulshada maanta aan usoo bandhigno buuggan aad arkaysaan oo hagaya guddigaas iibkii qandaraasyada dadka soomaaliyeed shacabka ama qandaraaska soo dalbaday ama ayagana ku kalsoonaan karaan, ayaga naftirkooda daahfurnaan u tahay, fahmi karaan waxyaalaha laga rabo inay soo buuxiyaan shuruudaha si hadhow ay u noqoto mashruuc walbaba sidii loogu talagalay inuu u hirgalo. Marka mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof kasta oo kaalin ka geystay. Waxaan rajaynayaa in inta ka dhiman aan dhammaystiri doonno, ha noqoto guddigii, qof walbo shaqaalaha ka tirsanna, waxaan ka codsanayaa in si hagar la-aan loola shaqeeyo guddigaas oo la-aantooda aysan noo suurogelaynin inaan tusno. Waxaan rabnaa inaan tusno dowladdii federaalka in maamulka gobolka Banaadir uu yahay mid, waxaan rabnaa beesha caalamka inaan tusno in maamulkan uu yahay maamul runtii maxaa maamul wanaag ku dhaqaaqay iyo shacabka oon u adeegayna intaba. Marka mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. codka guddoomiye yuusow ayaa u dambeeyay raadraac. intaan habeen dambe kulmi doono dhammaanteen oo isku duwan, waxaan idinkaga tegeenaa nabad iyo warsan.